iyadoo hadda uu cirka isku sii shireer iyo loolanka adag ee shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland loogu jiro islamarkaana ay ku loolamayaan xisbiga talada Soomaaliland hayay kulmiye iyo weliba isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada u cidiya wadani ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanada xisbiga kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in la siiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo ay sheegeen xildhibaanadaasi inay iyagu leeyihiin waa siday hadalka u dhigeen haddaba kulan gaar ah oo ay yeesheen xildhibaanadaasi oo albaabada u xinaayeen markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka ujeeddadiisa afhayeenka xildhibaanadaasi uu hadlayay xildhibaan maxamed xuseen mayrane waxaanu sheegay ujeeddada kulanka iyo weliba baaq uu u diray madaxweynaha Soomaaliland iyo waxa ay yeeli doonaanba haddii taladooda dhagaha laga furaysto waxaa ka mid ah hadalladiisa sidan kulankayagan xildhibaanada kulmiye wuxuu daaranaa shirgudoonku daaranaa reer Awdal haddaanu nahay shirgudoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan kulahay waxaan isku weydiinay horeyna aan u bandhignay xisbiga kulmiye dhexdiisa inay reer Awdal marnaba ka tanaasuleen kursigii ay xaqa u lahaayeen ay kursigii xaqa u lahaayeen inayna ka tanaasuleen oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad yaay Soomaaliland beelay ku dhisantahay beelo ayay ku dhisan tahay waxna ku qaybsantaa sistamka ka jiraay iyadoo xisbiya la kala yahay ad arkaysa shaxda ay dhigeen xisbiyada mucaaradka xisbiga dhexdiisuna de in la isdhegeystaa loo baahan yahay kun jeer baan bandhignay waxaan xaqa u leenah haddii la isdhegeysan waayena dee waa la kala tashan oo nin walba de halkii danta ugu jirto ayuu tegi i xaqiisa u golde maaha xisbiga dhexdiisan beelana la dhegaysto beelana la dhegaysan waa manihin dad u nool dad Soomaaliland annahay xaq u leh guddoomiye ku-xigeen iska day madaxweyne inaan doonan waxaan xaq u leenahay in ciidanu daba fadhiisanaynaa guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha wadanka madaxweyne waxaan leenahay hadallada inta runta uun qaado meelahana mid walba xaqiisa sii laakiin inta kuu sacabato mayse beenta kuu sheegaysaay iyona jirkaa turi ma leen haddii xaqa ree Awdal ay u lahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan weyno ciddii noo ogol baanu raacayna nin waxa la yidhi dimaal ninka xishooday kama ilma dhil hadalka haddaan run laga sheegin deka waxbaba aan ku waxba kuma hayana waa sidaana ku odhan ka kalabaad ku siiya quudhaan.